طبعا قيبتنا قيبتنا لما أدوا هرفري ميديا جانك جان عالم كورن دواشنا قيمها له وراركا حقها دين عدنا سيادة فلاقين هرفري ميديا جروب دواشنا قيمها له وهرفري ميديا قيبها لما أدوا ور صدحات يا فرادة كدا وطان هل قيبتن لما أد يتي كوبات بدمع أنا كدا ونسان هرفري تيفي سيدو كلا وحان غلاس عكرتان بريه النكالي وحان دواشنا قيمها له سيدو كلا يديش شكنا دوان برامي تشيو كلا دي بيدنو برت فيسبوك جاي يقولنا شره أو ورر يحقر دير هذا برتينا تويتر كانوا حنكو قبلنا دودو فضلا صار عيدنا الله صع عمر والبا سياد بركة سأوقع قيب قادة الدودو هاد إسكشن إسك تاسك عايز وسيدو كله كو أنا مسؤولين أنا كو ويدنا سؤاله سلام بركة دود منك إذا كو قيب قادة عن عطاس وحن وادب وفري دونا سيدو كله برامج خي قيب قادة شذا أفكار تو الله مرضي يا تكو صدري دون تاني ذكره قيب إنك كانوا قادة تاني دي بيدنا كبر أبى سلام كانوا قريسي جدجة أقل كسنة ك قار كم دحبناها أيجو ودي كيس كسومالي لأن أهيد إن أي دونيان إن حقو لقيها راس سومالي لأن يهر سعد كده يسدو كله إن عقاد الله سمايستو أيه وجود ما ينتي جدجة حرير كتبت أقل كأضياع شيء سنة فورين ريليشنز كوميتي أي أنصحي إن كدي مركي أي سوق بين لور كم دا سنة الرا كيس كان إلويق عن السومالي لأن بارنشيب أكت أو أي مركزي بشي مارسو أي سنة كان أي كتبيه سنة الرضا كلا تيم ريش قبل كأيده حسبك الجمهوري جا أيه هرق هذا أرينتان يسدو كله سنة الرضا كلا كريس فان هول أصلا ديمقراطية كسي أقصو قال قبل كمين أيه ولي بحبنا كله وكم دي هي ماك رانريس وحينا أي شيء جن إن أرينتان أي كدوني إنه واحد أريمه دبده دل كمريك كوا أي حك كينتو أريمه السومالي لان إسلام كان اللي بدلو وحي أقويرين سياسة وقت جدود عي هري وحي كتب ما من سياسة وقتي قيد لغا سوو gudbay isla markaan la jaan qaadi karin marxaladda geeska afrika ka taagan iyo loolanka adag ayay yiraahdeen waxa loo yaqaan waxa ugu tilmaameen siyaasadda kirilaha ama soolanaha ay Soomaaliya lagu dhaqmo single Somalia policy waxay sheegeen in ay shaqadaasi tahay mid kala dhiban isla markaan la jaan qaadi karin afkaaraha rasmiga ah ee ka jira waxayna sheegeen in dhaqdhaqaaq iyo muhiimada ay leedahay fada cas iyo dowladka gacanka cadmeed uu yahay mid si gaar ah u qusay doona arrimahaasi waxayna intaas ku dareen in waxa arrimaha dibadda laga doonayo inay bilaha soo socda ay warka keen arintaasi nanka kalaana waxa sheegayna arintan aqalka kongreska loo sii gudbi doono hasee yeeshee arintan ayaa waxay ka hor imaanaysa siyaasada aqalka cad oo hore u jideeyeen ayagu inay ku dhaqmi doonaan single Somalia policy balse arintaas iyadoo jirta lefteed ayaa taliya ciidanka Mareykanka u qaabilsan saldhiga Afrika ee Africom waxa uu dhawaan tagay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland halkaas uu kula kulmay madaxweyne Muse Bihi Cabdi iyo xubno kale ka wada hadleen qadiyada ku aadan sida loo wada shaqeyn kara dhinacyada war qoraal ay soo saartay waaxdu ayay markii dambe ku sheegtay in ay u tagtay xubin ka tirsan dawladda federaalka ah ee ku timaadeen Somaliland iyo sidoo kale in ay arrimahaas iyo kulamadu ay ahaayeen waxay ku sheegeen kuwa iska caadila ah oo mar walba protein ah oo aan ahayn wax cusub waa sidii ku sifeeyeen dhanka kale iyadoo oo ay Somaliland ay ka jirtay buuq iyo cabsi ku aadan in dad mudaharaado iyo qalalaasa ay ka abuuraan deegaanada ayaa ugu dambeyntii waxaa beesha caalamka xubnaha taageera Soomaaliya ay ugu yeereen in ay banaabaxyadaasi la joojiyo sidoo kalena la qaato nabad xubnahan ayaa waxay soo saareen war qoraal iyagoo sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo nabadgelyada halkaas ka jirta warka ay soo saareen xubnaha beesha caalamka ayay waxay sheegeen inay taageeraan mar walba dimuqraadiyadda Soomaaliland kana xun yihiin rabshadihii dhawaan ka dhacay ay yiraahdeen caasimadda Hargeysa beesha caalamka ayaa madaxda iyo kuwa mucaaradka ee Soomaaliland waxay ugu baaqeen inay xakameeyaan oo ilaaliyaan nabadda iyo deganaanshaha isla markaana ay muhiim tahay in dhinacyada khilaafyada ka dhex jira lagu dhameeyo wada hadallo wax ku ool ah wasaalka u dhigeen dalalka Denmark Finland Netherlands Norway Sweden Portugal Britain midowga Europe ayaa ka mid ahaa kuwa markaas warka soo diray oo ayagu sheegay in ay arintaas ka dalbanayaan aradka amna u hadlay ayaa waxay sheegeen dhawaan in ay joojiyeen kadib markii ay la kulmeen ay yiraahdeen dad erga asay sheeh booliska Soomaaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mannuucay isku soo baxayo noocaas ayagoo la sheegay in magaalooyinka Burcay Hargeysa oo laga baqayay inay mudaharaadadu ka dhacaan amaankooda si weyn loo adkayay isla markaana boolisku ay wacad ku mareen in cid isku dayda inay isku soo baxaan ay gacan bir ka hortegi doonaan oo dabcan ay ka joojin doonaan dhaqamada noocaas halkan naga la socoto wararkii waxa la dhinaca dunida caalamka oo dhan dabashan qiimaha leh diyaarad ayaduna ay la socdeen 7 qof oo nooc aqmaatiga u kaca ayaa lagu leeyahay dalka Italia taasoo la aaminsan yahay in ay burburtay iyadoo la sheegayo in dadkaasi ay ahaayeen 4 kamid ah dad Turki ah sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu waxay wararka sheegayaan in diyaaradda nooca halka machine leh ama halka motor leh loo yaqaan Agusta Kova oo nooca helicopter ka aqmaatiga u kaca ay ka kacday ayaa la yiri deegaanka
deegaanka loo yaqaan Cabanori Luka ee deegaanka Tasankino ayada oo markaasii tagaysay ama u sii socotay yeelay deegaan kale oo loo yaqaan Trefso sidaasi waxa ku soo waramay wargeyska Gazzettino ay xogaynaysay wakaalada wararka Turkiga Anadolu waxay warar ku sheegayaan in diyaaradu ay ka kacday deegaan dhinaca warshad weyn oo sameysa tishk oo loo yaqaan Kisapi oo dalka Turkigu leeyihiin wararku waxa sheegayaan in diyaarada markii dambe la waayay meel ay tani ay dhigtay wararku waxay sheegayaan in laga yaabo in diyaaradu ay burburtay isla markaana tafasiil dheeraad aan wali laga helin wararka waxa la dhinaca dunida sida dunida oo nadaashan qiimaha leh gaanka gaan caalamka dhan ninka asaguna u sarreeya gashanbuurta NATO Jens Stoltenberg wuxuu tagayaa toddobaadkan dalalka Sweden iyo Finland si uu ula kulmo madaxa sarsare ee labadaas dal ee geedka dheer iyo kagaanba u fooshan inay ku biiraan gashanbuurta NATO Mr. Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in Finland iyo Sweden uu madaxdooda kala xajo doono sidii arintaas lagu fudayn lahaa taasoo ay dabxeer iyo caqabad u dhigatay dawladda dalka Turkiga kulamada ayuu la yeelan doonaa oo kulad yeelan doona magaalada Kalantara ayaa la yiri mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Finland Sauli Niinisto iyo wasiirka arrimaha dibadda Pekka Haavisto sidoo kale wuxuu tagi doonaa magaalada Stockholm ee xariga Sweden isagoo arki doona ra'iisul wasaare Magdalena Andersson iyo xubno ka tirsan dowladdeeda waxaana uu doonayaa inuu la duco rabitaankooda ku aadan ee ku biiran gaashaanbuurta NATO dowladda dalkaasi Turkiga ayaa si wali ka digaysa inaysan arrintaasi asmici doonin sinaba aysan u aqbali doonin dhanka kalena madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa aad uga carooday dhaqdhaqaaq kale oo ka bilowday badda Aegean ee u dhaxaysa dalalka Greek iyo dalka Turkiga wuxuu ka digay in dowladda dalkaasi Turkiga aysan u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaq military oo halkaas ay ka sameeyo ciidamada Greek waxaana arrintaas soo baxay sayado dhawaan labada dal la filayay in ay wada hadaladooda ay mid dhalaan falsay arinta waxay aradu ka dhalatay kolkii ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu Mitsotakis uu tagay dalka Mareykanka isla markaana uu hadallo ka dhana dalka Turkiga halkaasii kaga taraabay taasoo dadajisay in madaxweynaha dalka Turkiga uu ka dhaarto inuu sanikaasi cilaaqad la sameeyo doonin waxaana sheegaya dhaqdhaqaaq military uu ka bilowday badaasi labada dal ayaa 22-kii isku dhici gaaray isla markaana talaba military ay dhaxmari gaadhay kadib markii qalabkooda military ay geeyeen badda gudaheeda dawladda dalka Turkiga ayaa waagaysay u jiiday inta badan maraakiibta dagaalka badda waxaana la arkayay iyadoo ciidamadu ay isku muuqdaan ka hor intaysan gaashaanbuurta NATO ciidamo kala dhaxdhigin taasoo dadajisay in ay markaasii xasaradu hoos u dhacdo hase yeeshee arrintan ayuu madaxweynaha dalka Turkiga u muuqday inuu soo cusboonaysiiyey dhanka kalena madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in uu musharax yahay sanadka 2023 Mr. Erdogan ayaa markaasii doonaya in mar labaad isagu madaxweynenimo loo doorto maadaama horey uu u soo laastay laba jeer oo madaxweynaha wasaare ayaa mar madaxweynaha hadda ka dhamaanaya Erdogan ayaa waxa uu sheegay in sanadka 2023 oo boqol guurada heshiisyada waaweyn ee uu ka mid yahay heshiiska Lausanne uu soo afgo'ay oo ka dhigan yahay inuu yiri maalmo muhiim u ah dalkiisa oo ku tilmaamay in ay muhiimadda oo dhan ay siinayaan sidii dalkaasi u noqon lahaa mid baraare xoogan gala iyo sidoo kale inay heshiisyo waaweyn ka baxaan iyo inuu sidoo kale waddanku isku filnaansho dhinaca qalabka militariga iyo sidoo kale siyaasadda uu gaaro hase yeeshee kooxaha dhinaca midigta u janjeeray kulul ee iyagu mucaaradnimada ay u dheertahay markaasi cunsuriyadu ayaa barigii ugu dambeeyay soo badanayay waxaana madaxweynaha Erdogan iyo xukuumadiisa ku eedeenayeen in ay waddanka ku soo faraqday dad soo galooti ah iyo sidoo kale in ay waddanka lacagtiisa oo dhan ay dibadda geliso taasoo ay ku tilmaameen inay dhaqaale darrada iyo gadgadoonka lacagta liirada ay waddanka ay keentay waxaana la sheegay intaasi ay keentay in madaxweynaha dalka Turkiga mucaaradadu ay isku soo tarto hagaag dawashana qimaha leh waa hurfadii media wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinta cadnaan siyaasada dawashana qimaha leh qaybta saddexaad qaybtayn